maanta waxay la joogto Sahra Ciise Cali, gabarta yani coachka u ahay marna walaala u ahay. Hey Sahra, maxaa rajo u qabtaa? Inaa boosisan naqdo. Ya? Inaa boosisan naqdo. Boosa inaa naqoto. Marka boosiga ya ka taageertaa? Ramla Cali. Ramla Cali, masha Allah. Ramla, meel kasta joogto aan dhageysanaysaa. Da'yartan waxay ku haween tahay inay noqoto feeryaan qaranka Soomaaliyeed ku matasha tartamada caalamiga ah ee feerka. Riyadeedu waa inay noqoto sida Ramla Cali oo kale oo laata ka bishaan dhigtay rikoor cusub kadib markii hal daqiiq gudaheed ay gool ka keentay tartan feer ah oo ay martigelisay Sacuud Carabiya. Sahra Ciise Cali oo 8 jir ah iyo macalinkeeda Maxamed Ciise waxay ka soo dhex muuqdeen xaflad lagu gabagabeynayay tartan feer ah oo lagu qabtay degmada Xamarjab ee gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa tartan xiise gaar ah xambaarsan garoonka lagu martigeliyey, waxaa buux dhaafiyey dadweyne far badan oo qayb ka ahaayeen maamulka degmada, mas-uuliyiinta xiriirka feerka Soomaaliyeed iyo marsharaf kale oo lagu casuumay daawashada ciyaartan. Ilaa 6 kooxood ayaa ku bartamayay tartankan feerka oo uu soo qabanqaabiyey guddiga xiriirka feerka Soomaaliyeed Somali Boxing Federation. Inkastoo uusan guddigan helin taageero dhaqaale, haddana wuxuu dadaal ku bixiyaa soo saarista dhalinyar xirfad iyo aqoon u leh feerka kana gaara heer caalami. Cabdiraxmaan Cali Mire, xogeyaha xiriirka feerka Soomaaliyeed Somali Boxing Federation, ayaa ka hadlay. Arabnaa jiilka cusub inaan soo saarno, taas waa halkaan u joognaa oo aan mar walba waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xubnaha ka socday ee sida wanaagsan noogu qaabgaleen ayna u muujiyeen kartidooda. Maanta ma haysano wax taakuleyn ah, laakiin aad waxaan ugu mahadcelinayaa horta mediada, dhammaan midooda mediada iyo RTN iyo dhammaan inta kale sida wanaagsan ee mar walba noo garab taagan yihiin. Inta ayna siinada qaadanayeen, ragga feerka ku tartamayay ayay soo bandhigayeen Sahra Ciise iyo macalinkeeda ciyaar dhowr tusa oo ay u riyaaqeen ka qaybgalayaasha. Dhakhaatiir gargaar caafimaad la diyaar ah ayaa ku sugnaa garoonka si haddii dhaawac yimaado gargaar ay u sameeyaan ciyaartooda, sida uu sharxayo Bilaa Cali Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta. Waxyaabaha noo diyaarsanaa waxaa ka mid ah first aid wax la yiraahdo oo gargaarka degdega ah, sida macnaha hadii uu dhiig u yimaado, hadii barar u yimaado, waxyaabihi oo macnaha first aid ka dhammaan waa ka diyaarsaneen maasha Allah. Ciyaarta in la joogteeyo waxay naga dhigan tahay isdhexgalka bulshada, waxay markaysaa kale oo markaysaa ay naga dhigan tahay in oo markaysaa dhalinyarada macnaha meelihii qaarkood macnaha muqadaraadkii waxyaabaha qaarkood ay ku mashquulsanayeen in macnaha ay kasoo leexdaan dhanka feerka iyo diyaar garowga iyo caafimaadka jirka, intaas markaysaa inay macnaha usoo laabtaan. Taa iyada ah ayaan markaysaa u rajaynaynaa ciyaartooyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciyaaryahanada guuleystay ayaa ka hadlay rajada ay ka qabaan in meel sare ay ka gaaraan xirfadda feerka. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta i gaarsiiyey guushaani. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga oo mar walba garabkayga taagan, Tolman, oo wax badan soo dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa magaxeed oo Suldaanka Dhalxa oo siga sidoo kale maanta soo dhiirigeliyey. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta guushaa gaaray. Maasha Allah, saaxiibkaygana isagana ciyaar fiican oo soo bandhigay. Maasha Allah, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ugu horreyn Ilaaha mahadleh oo guushaan i siiyey. Waxaa kale u mahadcelinayaa asxaabteyda, walaalahayga, macalimiinteyda oo ka mid ah macalin Cumar oo kusii jira macalin Cabdullaahi oo ku jira macalin Ismaaciil Kayse. Aad iyo aad u mahadsantaa leeyahay. RTN horta halkan waa ka salaamaa. Magacaygu waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed Cali. Guusha maanta qaadan aad ugu faraxsanahay, sida kulamada hore guul u soo qaaday, aadana kulankaas guul u qaaday. Maysan cilina hal mar xitaa iga badin inta ciyaar aad dheelid, waa ilaa hadda waxaa wataa iskoora wataa. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarjab ee tartankan martigelisay Maxamuud Dheere, Cabdullaahi Axmed Culo, gudoomiyaha xiriirka feerka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Bad Sportska ayaa dhiirigeliyey ciyaaryahanada feerkan ku bartamayay. Farxad bay noo tahay galabta in ciyaartan oo maaragtay ciyaar aad u qurux badan ah oo feerka ah oo soo qabanqaabiyeen xiriirka feerka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in halkan galabta ay Xamarjab ay martigeliyaan farxad bay noo tahay. Marka labaad, ciyaartan waa ciyaar horey u soo socon jirtay ama sanad kasta markiiba sanad kasta mar la qabto. Waxaan leeyahay cidda soo qaban qaabisay iyaguna ciyaartan
oo maartay dhirigelinta ah ee maartay ay dhalinyaradu maartay ku bartamayaan ayagoo way mahadsan yihiin wali waxa loo yimid waa ciyaar oo hadal iyo loomi iman waan furaya in ciyaartii ay in furantahay untii xiriirka Soomaaliyeed ee feerka aad buu u dadaalay muddadan dambena kaalin weyn ayuu ku qaatay horumarinta sportiga Soomaaliyeed waxaana jirta in feerku oo maanta marayo meel aad iyo aad u fiican Afrika iyo adduunkaba xiriirka feerka waxaan ugu hambalyeynayaa guushii ay ka gaareen tartankii ciyaaraha gabdhaha ee lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya waxaan u mahadcelinayaa Ramla Cali oo tartankaas ku guuleysatay ummadda Soomaaliyeedna u soo hoysay magac iyo sharaf iyo guul